مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي وحو وريكت مدحوينه كسو ساري وحكا قبشدا فالدنبيت كوفسيغا او غولها وسيرده اي جمهوريه الصومالي لان فدغودي 192 اي قبسومي 13 كي بشي لحد 2024 كو غاميه ان نظامك غرسورك لو دايو غوانك غاريستا arrimaha kufsiga waxaanay wareegtida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo saaray u dhignay sidan wax ka qabashada faldambiyeedka kufsiga markan arkay qodobka 9aad iyo qodobka 6aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay go'aanka golaha wasiirada ee fadhigii 192 ee qabsomay 13kii bishii Juun ee sanadka 2024 fadhigaas oo goluhu ku go'aamiyay in nidaamka garsoorka loo daayo ka go'aan gaarida arrimaha kufsiga markan arkay in muddooyinkii dambe gobolada iyo degmooyinka dalka ay ku soo badanayaan faldambiyeedka kufsiga falalkaas oo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaranka markan garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in sharciga la horgeeyo eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu go'aamiyay kow in faldambiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh si eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedka loo mariyo ciqaab sharci ee ay mutaysteen sidoo kalena loo xaqiijiyo dhowrista xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta laba waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranku inay xaqiijiyaan in eedaysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh waxaana ka reeban in lagu xaliyo nidaam aan ahayn nidaamka garsoorka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana wareegtidan ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi